ciidamada dowladda Soomaaliya oo maalmahan howlgallo ka waday qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay dileen qaar ka mid ah ciidamada Al-Shabaab oo halkaas ku sugan. Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa wali gacanta ku haya ururka Al-Shabaab, waxaana halkaas ka dhacay dagaallo inta badan u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo gacan ka helaya kuwa AMISOM iyo ururka Al-Shabaab. Cabdi Casiis Axmed Barrow wariyaha RTN ayaa warbixintan faahfaahinaya. Sida ay qortay shabakada dhinaca wararka ku faafisay internetka Intelligence Briefis oo soo xiganaysa taliyaha qaybta 20-aad ee ciidamada militariga Soomaaliya, General Maxamed Axmed ayaa waxay sheegtay in ciidamada xoogga dalka ee gobolka Hiiraan ay sameynayeen maalmihii ugu dambeysay howlgallo istaba joog oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ka dhacaya meelo ka mid a degmada Maxaas, gaar ahaan deegaanka Muqokuri iyo dhulka ku xeeran oo ay maleeshiyada Shabaab joogeen. General Maxamed ayaa waxa uu sheegay in howlgalladaasi ay ku dileen tiro badan oo ka mid a kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ku guulaysteen ciidamada xoogga dalka hadafka ay lahaayeen oo ah inay dib u xoreeyaan deegaanadaasi oo ay Shabaabka maamulayeen. Isagoo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in tirada ilaa iyo hadda ay kooxda Shabaab ay ka dileen ay tahay 80 maleeshiya, sida ay hadalka u dhigtay shabakadaasi Intelligence Briefis, islamarkaana ay kala wareegeen hub iyo saanad ciidan. Howlgalladan ayaa waxay ahaayeen kuwa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Muqokuri, waxaana uu taliyaha ciidamadu sheegay in iyagoo kaashanaya dadka deegaanka ay suuragal u noqotay inay jabiyaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana maleeshiyaadkooda waa sida hadalka ay u dhigeen ay dhibaateynayeen dadka deegaanka iyo xoolaleyda halkaasi ku nool. Dhinaca kale, marka laga yimaado hadalkan ay shabakadan baahisay iyadoo xiganaysa taliyaha ciidamada militariga xoogga dalka qaybta 20-aad ee gobolka Hiiraan, haddana ma jiraan war ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan beeninta ama xaqiijinta in tirada intaasi la eg looga dilay gobolka Hiiraan. Hase yeeshee, hadalkan ayaa waxa uu imaanayay xilli maalmihii lasoo dhaafay deegaanka Muqokuri ay ka dhaceen dagaallo xooggan oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo weliba kooxda Al-Shabaab.